m alى سdnا mحamed وعl alh وxbi wlم hirkii jarاayada maant isk yeedhay wxaa duonaya n howr arimood ka ahno kala hadlo aa arimahaas ka midah oo badankooga ay ku saabsan yihiin sanaag bare iyo n gobolka sanaagba oo xoogaan arrimo badnay o iska daba dhaca ay jiraan marka hore maalmahan iyo maalmah dhaweyda waxa lashsheegaya ciidan ka goostay meeshaa sanaag barin dadku haddaana maalan aana xogaal u ahayn waxaa lagayaabaa waxaan ciidamadan goosanayaa maxay yihiin in la yidhaaho waa doonaya horta dadka inan ka dhaadhiciyo waxaan waxay yihiin waxaa gobollada ka qarmaysan ciidamo badan oo qaarkood shan iyo labaatan sano qaramaysnaayeen oo degaankuogu fadhiya wax hawla oo ay qaranka u qabtaanna aanay jirin howlgal ma fuliyaan meeshooda wax kuma qabtaan haddana waxaanu siinaa mushaar innagoo eegana waxyaaba badan weli intaa ay joogeen wax hawla waa hawlgalladaa ka socda wadanka waxba kamay fulin xataa tii doorashooyinkii a waxnafla kamay qaban wun halkooga un bayna ku masruufane mid waxay ku dhacday waxaa noqo eha waren barhan oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray waxay noo sheegeen iyag iyo kuwa puntland inuu heshiis ka dhexeeyey ee oo anays weerarin ay ahayd markaa qoladii kale puntland ba ay kaga baxday sidaa aawadeed annaguna anaan weerari karayn waanaynu ka teganaa ba idhaha ciidankai ma raacin badiya laakiin waa waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay waxaa halkaa kaaka muuqatay muddadaa nala joogeenba khiyaamo un inay ku socdeen qarankana uma baahnaa lacag bilaasha oo la bixiyo qofka lacagta la siinaya waa inuu bixi la waxa lagu siiyay in leega ku qabta sida ciidamada kalee jiidaha jooga ay u shaqeeyaan waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogana ninku haddaanu waajibkii fulin karayn inu inuu lacag qaato maaha inuu sii joogana maaha waxan leeaha waan la saayiray intaasoo dhan baanu ku eegina waan la saayiray kuwaa tegaya kuwa kalaba mama baahno qaranku inay iska tagaanba wanaagsan waana ku faraxsanaya inay iska tageen maxaa yeele waxay qaranka waxaan kqarash ahayn ula fadhiyaan ma jiro lacag bilaasha oo dadk oo cashuurta dadka laga wururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayaa n ayuunbay qaataan waxay noogu waxa nooga soo noqda inoo fuliyaanna ma jiro marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horebaa odayaala yidhaahee noo qarameeya dee laguma sii jiri karo waxa lea way mahatayin kuwa inaga tegi kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba taraynna an iska tagaan baa wanaagsan oo loma baahna nim aan waxba qabanaynin inuu lacag ummadu leedahay oo cashuur lagaga qaaday inuu qaato ma aha sidaa aawadeed dadku haddaanay fahamsanayn ciidankan hadda naga tegi aa ciidan an wax marka hore waxba inoogu tarayn waxaan kharash ahayn mooyaane wax faa'iido ynoo qabanayaana jirin mar hadday caynkaa tahay kuwa ayaa kuwa lamidaba hay iska tagaan anba qarag ha u shaqeeyaan laakiin ciddii aalmino qofku hadduu nwanaagun ku joogayo dee waan qaadan karnaa laakiin qofka oo dhiigroor dh dhiigroor kuu ridaya oo kharash kaa qaadanaya haddana wa haduu wax kale ku daro aheer wax la qaadan kara ma aha meelahay tagayaanna somaliland baa ugu nafaqo badan nin kastoo somaliland ka tagaana wuu ku so noqdaa markaa looma baahnaan lehay kuwa tegay looma baahnaa kuwa kale aan waxba qabanaa amba waanu eri anba yagaa iska tegi hadda haddii kala qaaran kaa gu shaqayni laakiin sidala isku dul noolaan maayo mar dambe laisku dul noolaasa dambe ma jiraayo taasi waa taa qofku amba w inu cashuur bixiya aba inu waajibaad qabtaa wey lakin qof aan labadiiba qabanaynin haddana dadkaan ku dul noolaanaya meesha ma suurtoobiso taasi waa taa